lagu shubay gaaskaas kor looga shubay cid ku shibtana waa la yaqaanaa abo kula socdaa abo waa he kula socdaa injinkiyaa istaagay sokoraa lagu shubay cidda sokorta ku shibtana gabdhihii ma jeerteen iyo gabdhihii dhulbaantaa layska rabaa aamus abo aamus aboogiin iyo aboowayaashiinba wasa saanaa il rabteen moo in baabuurka sokor la igaga shubo ana aamusisan wiilkiinana gacmaha uu ka hahaldo iska sugaadi iska hee sug war jiraba hee cakaaran baabuurkii waa istaagay gabdhaha ma jeertan gabdhaha dhulbaantaa la hadlaane ama ayuuta ka soo baxa ama ayuuta gala adinkay idiintaalaa abo adinkay idiintaalaa ani waa i aamusisan baabuurkaa lagaa wasaasasaso wadaa baabuurkaa sokor ku shubaya sokoraa baabuur ku shubay baabuur islaameed aad xoqxoqdid oo jijibisid taayaro dilaacisid sokor ku shubtid aa baratmo abtiliibaan 2 million oo qaata abtiliibaan qaniis waa abtiliibaan waddanka ka car sokoraa kugu dambeysa mo sokor baabuurkiidaa ku shubtid aa kugu dambeysa ciyaal yaryariis oo balwadle oo hooyada iyo aabihii oo ka soo cararay aa advantage ka qaadanaysaa sokor ku shubaa leedahay saas mo looba jooga gabdhaha ma jeerteen shuqulku ma laha waxaan 4 naagoo cabtooy ah oo nolosha ka dhacday oo caruurtoodii ka wada cararay oo nolol ahaysaninoo xakaar ku nool naaga ma jeerteena naag ma jeerteena adi kuma taqaanay shatafaka gabdhaha ma jeerteen oo adduunkaas degan oo labanoo nolosha haysta noocyadaadoo kale maba daawadaanba naag ma jeerteen naag ma jeerteenaa taqaanaa adi cabtooyaa taqaanaa adi cabtooy lee taqaanaa wax nolol ka dhacaa taqaanaa wax ilmihii laga wada qaatay oo nolol xakaara ku nool oo nimankii ciiriyey oo caruurtoodii wada jiran tahay oo wada tacbaana oo nolol xakaara ku nool adiga inta wax noocaay sanjiyada reerahaaga iyo caydaba was walaashaa iyo walaalkaana america waa degan yihiin kuna ceshan maayaan qaati billaahi kaa istaaga ninkii walaashiis xaraartaa ninkii walaashiis xabsi u dira baaskiilkii la tuurta kulaha been badana walaashiisu xabsi u dira baabuurkeygana sokora ku shubtamiya sokora gabdhaha baad waxaa looga qaadaa allah iska ilaaliyo alla maamooyinuu yaqaan.